qaar kamid ah wax garadka dhalinyarada iyo odayaasha beelaha saddex umaro ayaa jawhar ku qabtay kulan oo agaasinkeeda lahaa ugaaska guud ee beesha saddex umaro ka oo ay ku sheegeen inaysan jirin wax xuquuq ah oo ugu maqan dowlad goboleedkan Hirshabeelle iyo aqalka sare ee dalka taa oo jawaab u noqonaysa kulan dhowaan ay isugu yimaadeen beesha reer ciise oo kamid ah beelaha saddex umaro waxaana hadalkoodii kamid ahaa haddaanu nahay reer jawhar ama beeshi saddex cumar ee degan jawhar waxaan annagu ognahay ama aan gacanta ku haysannaa in wax xaq ah ama xuquuqa oo naga maqan oon beesha ka tabayno ama aan ku tabayno dowladda federaalka aysan jirin saddex cumar haddaynu nahay min laga soo bilaabo beledweyne ilaa iyo jawhar wax naga maqan ma leh laba xilbaanan ku haysanaay Hirshabeelo hal xilbaan soomatare in aqalka saran ku haysanaay wax naga maqan ma jirto wixii wax ka maqan yihiin oo banaanka ur ordaayo anaga ka mid manihi aan noo muuqan waxaan ka tabanayn aan nooga muuqanin waxaan leeyahay in banaa cidda la iska qabsado waa laga roon yahay oo run ahaantii dowladka Hirshabeelle waxaan ku leenahay laba xil dhowaan waa nin maxamed axmed lebi ninna waa maxamed colaad labada xil dhowaan oo Hirshabeelle waa labadaasi sanatarada aqalka sare noogu jirtana waa midda ka soo jeeda beesha saddex umaro walow kursigaas iyo kursi kulley macna oo beelo badan ka dhexeeya laakiin maanta kulley iyada aanu fadhiisa kursi dadka oo walaalahayn oo saddex cumar sheeganaayo oo meelaha ka qeyqeylinaayo saddex cumar haddii ay wax ka tabanaayiin gogol aan leenahay gooshaas oo nabadeen ay yimaadiina wixii ay dowladda ka tabanaayiin wixii saddex cumar ka tabanaayiin goobtaas ha yimaadiino xildhibaan maxamuud colaad oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedkan Hirshabeelle oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in uusan jirin xuquuq reer ciise ugu maqan dowlad goboleedkan Hirshabeelle waxa uu dhinaca kale u sheegay beelaha reer Shabeelle inaysan wax xuquuq ah ku lehen dowlad goboleedkan Hirshabeelle Hiiraan iyo Johor beesha jireen weyn waxay ku degan yihiin afar beelood waay beel sanad kuma jirto meeshaas Hiiraan waxaa degan Makano iyo saddex cumar Shiidlo Kabooro afartaas beeloodna gabartaas ayagaa u ogolaaday inay maanta sanatar noqoto xaliguud laabana waa ka yeelay wixii loo qiyaas uu samaynayaa afartaas beelood jireen weyna waa u ogolaatay labadaa inana beesha saddex cumara noo ogolaatay haqaan u leenahay inaan biriga ay noo doortaan ninkii xumaadana ayagaa iska bedelaayo wax ladiin diidiya mala laakiin haddaa leedihiin ciisaan nahay war ciise waa la yaqaamaysa degan yahay Shabeelle degan yahay asagoo waxaanu wax ku leeyahay haddaa la kuma kalliga shanaad waanu ku leeyahay xildhibaan iyo wasiir isku leeyahay saddex cumar ciise haddii aad tihiin jallaqsi iyo bulubarta iyo badweynaa degantiina imaada uu imaada odayaasha dhaqanka uu imaada waxaanaan rabnaa idaha laakiin waxaan diidanahay saddex cumarow ma ihi saddex cumarow haddeed ahayn weligiin iyo weligiinaan federaalna wax ka helaynin Hirshabeellena wax ka helaynin muddooyinkan dambe waxaa jiray khilaaf u dhexeeya beelaha saddex cumarow oo asalkoodu ah ciise mahadle iyo eylo kuna mideysan magaca saddex cumarow waxaana hadda ka gadoosan saddex cumarow beesha reer ciise oo asal ahaan ka soo jeeda beelaha reer Shabeelle sikriyi cusmaan cabdisaki soomaali warbaahinta city jawhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya